iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxa uu sara ka xoogan ku yimid qiimaha la kala siisto kaluunka suuqyada magaalada Muqdisho sida warbixinta noogu soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi waxa sara ka xoogan laga dareemayaa qiimaha lagu kala iibsado kaluunka suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho maroomaanta uu booqday TV-ga caalamiga SBC xafiiskiisa magaalada Muqdisho kawaanka kaluunka lagu iibiyo degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho ayaa waxa lagu arkayay ganacsato fara badan oo kaluunka ku iibinaya suuqaasi qaar ka mid ah ganacsatada kaluunka iibiya oo la hadlay TV-ga SBC ayaa waxa ay sheegeen in xilligan ay qiimo kor laga dareemayo kaluunka ay iibiyaan taasna ay u aaneeyeen inay tahay xilliga badxirinka oo la galay inta badan markii la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa suuqyada ku yaala magaalada Muqdisho kaluunka lagu iibiyo laga dareemayaa qiimo koror taasoo saameyn sidoo kale ku yeelata dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabiri TV-ga SBC Muqdisho